suldaan deeqo aan hadii aad fiirisid 72 sano ama su'aal aan jiraa tan iyo burburkii maarkii dawladda maxamed siyaad maray qixii aan dawladda ku meel gaar ayaa Soomaaliya ka jira laakiin maanta markii aad maqashid safaarad ayaa new ayaa Washington laga furay dawladda maarkii Soomaaliya oo villa Soomaaliya laga xukumo ayaa Kenya maarkii u jirtay xiriirka you know dareenkaaga muxuu yahay waayo waagii hore waxa ahayd mootay burbur iyo dagaal un baa lagu jiray gurigii dhisnaa ee Soomaalida waa burburay marka guriga uu burburo maxaa sameyn lahaa adi oo rabta guriga aan dhisto maxaa sameyn lahayd foundationka yaan si fiican ila istilna foundation lama taabanin marka asaas okay ma jiro okay top ayaan all of them they want to become president ayaan 10 million over president aad maartu liga all of them haye hadana hata aqli kuma aha anoo reebe la ina madaxweyn noqdo adduunka lagu maarko waxa soo qotay aniga waxaan ka wada dhinaca markii maamul la fiiriyo qabkii Soomaaliyeed maanta dawlad muqta wata watage haye ma tagay ila ay is soo noqdaan qalbi oo soo ciliyaan oo ogaadaan ayakina Soomaaliyeen waanu dagaalane maxaan ku dagaalane inay is weydiyaan waan burburnay maxaan ku burburnay inay isweydiyaan oo ima warse aan waddankana ma ka guuraa mise waan degi jinnaa laakiin noodaan inaan suudiga taa xirto rabo madaxweyne taa waa problemka waxyaabaha la burburinay ka mid tahay wax mbeer qaba ma jiro nin soom laba nin oo soomaali oo miid qabto oo wala hadli ma jirto masadaqo hadii aad fiirisid hadirtan doorashada ayaa la isku haystaa hadii sidoo kale maaragtay waxaad moodaa Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo in weli gafur kale isu taagayo labadooda warar ayaa waxay sheegayaan maaragtay ama dawladda Soomaaliya ayaa waxay tiri Kenya waxay maalgelinaysaa ciidamo oo hadirtan ku sugan magaalada Mandera waa sida dawladda Soomaaliya ay sheegayso marka arrintana waxaad moodaa in Jubaland ay salka ku hayso cabsidaada maxay tahay dareenkaaga muxuu yahay aniga waxaan ahay hoggaamiyihii NFDLF waan soo burburay intaan imaaday Malle Zanawi iyo gruubkiisa iyo Oromo Liberation Front iyo Tigray Liberation Front iyo kulli isku meelan joognay isku meeshoo nagala maamul jiray waan ka baxay waddanka markaan imaaday waa lay marti qaaday Ethiopiaan tagay 1963 marka aanu Rome Conference imaan doono delegation-ki Rome Conference aan u soconay Ingiriis iyo anaga reer NFT tayaradii waxaan ka duulnay Muqdisho waxaan ka duulnay Muqdisho waxaan rabnay inaan marno Khartoum Rome London markaan dushii Ethiopia marayna tayaradu xumaatay asmaray nagu dejisay presidentism banay asmara waxa xilligaas wali Ethiopia ka tirsan Ethiopia ka tirsan soo dagan aanan dhowr laba daqiiqadan joogayna dayarada xun waxaan ma degayno anagu dulkan yaa xukumay amhaara xukunta ma degayno dul ay amhaara xukunta lug ma saarayno British citizen baatin said maxay Soomaaran lahayn anagu waxaan ula saafgareey dayarada dhexdeeda dayarada la bedelay waxaan ula keenay Salaan salaankan ugu la qaado deerada ugu saare waxaan diinaan ku istaagno faamina waxaan tagay 94 malla sanawi ina imaal galiyaan bay rabeen waxa way markii Soomaal burburto waa la qaybiyay kan Kenya waxa heshay Jubaland iyo koof noo dhulkan raxweynta nuskeeda inta kale ma haranaysi wuxuu waa bigoosatay lama dhawaan karo problem in Soomaali mar dambe isu imaan baa ka diiday laba nin baa la helay marka professor Dgani nala yiraahdo waa garanaysaan iyo ninkaneytu Cabdidoobi inta ay ugu imaadeen Kenya waa Kenya iskale Kenya ila right now Kismaayo Jubaland oo dhan waxaa la Kenya waa sidii ay u qaybsadeen iyaga iyo Ethiopia Tigray way Ethiopia kale ma waa dowlad Tigray waa laga yaabaa in xusan tahay in la yiraahdo Gabre wuxuu ku bijiray Soomaaliland aad iyo aad leeyahay ugu marti qaadan soo general ii soo maray generalo aan waqtiyay
halka ay weemaadeen minna waa waadeen labada waa ogaadeen laakiin minna gaalkacyo ku dhashay labada gaalkacyo ku dhashay laa noot maaha ogaadeen ruka maaha maaha rukan iyo waa minna maaha markii ay galeen waan hadlay inaan maqashay boogi press conference sameeyay waxaan sameeyay soomaaliya axmed mudoobe labada nin waa la sameeyay waxa way dadkan wax baara professor dadkan bensiinka iyo waxyaalaha iyo logist way intu mari jiray professor gani problem kan soomaaliya haysta waxa dhisay ba kamid yahay shukur shukur ma waa kan ka dhisay kana ciidankii ilaa muxuu heli karaa maxamed suwir yaasi inta la mariyay ciidda kana inta la sii walaal dadka reegaal war hooy ka jooga waxaaytu kenya la kirka waan ka hadlay waxaan iri aakhirka dambe waa halka doontaan Soomaali noo dawlad maaha shacabiga Soomaali iyo Kenya noqon doonta haddii inaan hayaan umreen haya madashe waa aqsi si fiican aan u xasuustaa waa xasuustaa marka waxa weeyay Kenya way gardarantay waxa geesinimadaasiina ta Soomaali ay yeelay mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac